ciidanka hay'adaha amaanka ayaa qayb ka mid ah caasimadda dalka ee magaalada Muqdisho ka sameeyay howlgal lagu xaqiijinayo amaanka xeebta Liido ee degmada Cabdiciis oo maalintii Jimcaha ay dadka u damaasha tagan ayaa ka mid ah goobaha ciidamada amaanka ay howlgalada ka sameeyeen waa kan taliyaha booliska degmada Cabdiciis oo ka hadlaya howlgalkan waa howlgal markasta jira ma ahan mid oo hal maalin la suubeen laga tagay degmada oo idil waayo isku xiran tahay hadii degmada aan leedahay hadii nabadsuud aadeen hadii booliska aan leedahay habeenkii waqti kasta waa soconaa maalinta sidoo kale jimcada qamiistana waxa iska caadi ah waa la qabsan dadka baarista habka baarta loola macaamilayo shacabka baaritaanada gaadiidka ayaa ka mid ah waxyaabaha ciidamadu ay ku bartilmaameysanayeen hubinta ammaanka iyadoo dadka ka ganacsada muqaadaraadka ay soo qabqabanayeen ciidamada ammaanka maxamed yuusuf cismaan oo ah afhayeenka wasaaradda amniga gudaha dowladda soomaaliya ayaa saxaafadda uga xog warramay howlgallada ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen qaybo ka mid ah caasimadda dalka sida aragteenba waxaan soo marnay degmada cabdicasiis oo dhan baaritaano xoog leh ka socda ciidamada amnigan u kala harin booliiska iyo nabad sugidda ayaa waxay ka wadaan howlo amni sugis ah iyo u gargaaris shacabka xataa maahan in amniga keliya sugista amniga keliya maaha askariga dariiqa taagan askartu waxay leeyihiin doomo waxay soo badbaadeen kuwa badda ku maxaa la yiraahdaa dhibaataysan kuwa anshax daradan xeebta ay ka qabtaan sidoo kale maxaa la yiraahdaa amnigana way sugaan afhayeen maxamed yuusuf ayaa bulshada u diray fariimo la xiriira dhanka amniga taas waxaan uga gol leenahay marka kooxaha nabadiidka ah ee raba inay ummadda dhibaateeyaan ee loo yaqaano ugus horena loo oran jiray shabaab ayaa raba inay mujtamac intay dhex yimaadaan inay isku qarxiyaan oo ay nolosha bini aadamka halkaas ay ku dhameeyaan ayagoo sheeganaya in muqdisho aysan amni ahayn ujeedka ugu weyn ay taas tahay marka si taas looga hortago ciidamada amniga feejignaan dheeraada la geliyey muwaadiniinta soomaaliyeedna waxaan ka rabnaa baabuurtooda iyo gaadiidka gaarka u leeyihiin inay iska fiiriyaan inta aysan soo wadan ka hor xagga hoose inay iska eegaan maadaama dadka dhaqaatiirta ah ama dadka bulshada waxgalka ah ee injineerada iyo dhaqaatiirta ah kooxahaas nabadiidka ay caadaysteen inay baabuurta inta wax ugu xiraan ay sidaas ku khaarijiyaan waad ogtihiin khilaafka iyo dhibaatada dhex taalla horjoogayaasha kooxda ugus ama shabaab la oran jiray oo u kala qaybsamay laba qaybood cabdicasiis ibraahim axmed okay tv ga universal magaalada muqdisho